waxaan salaan qiimo badan halkan uga soo gudbinayaa kusimaha taliyaha asluubta taliyaha xabsiga dhexe iyo xildhibaanka baarlamaanka ee nala joogo maamulka gobolka banaadir gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha guud iyo guddoomiyaha degmada xamar jajab iyo guddoomiyaha degmada warta nabadda ee agaasimaha guud iyo kulli iyo taliyihii saldhigga xamar jajab iyo kulli mas-uuliyiinta kala duwan ee nala joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib maanta oo jimco ah waxay noo tahay runtii sharaf ayay noo tahay inaan soo booqanno xabsiga dhexe oo ay maalin dhaweed ay yimeedeen guddoomiye ku-xigeenkayga iyo xogeeyaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay oo naga wakiil ah oo aan soo dirnay inay bal xabsiga warbixin ay ka keenaan runtii saantaani waa qoran tahay waqtigeeday qoran tahay maanta ilaahay qadiray inaan nimaadno annaguna aan nimaado warbixintii ay noo keeneen annagoo ka duulayno ka jawaabayno ayaan maanta nimid inta hadda uu ka dhawaajinayay kusimihii taliyaha ayaan maanta deeq ahaan aan u keennay raashinkaas iyo dharkaas oo aan isleennahay baahi weynaan loo qabay iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka kale iyo maaragtay geelaasba in maalmahan lagu moodo laakiin xabsigu intaas kuma kaaftoomi karo intaas kaliya baahi weyn ayuu qabyaa dalku magaalada muqdisho runtii xabsigaani berigii hore inta uu yaraaday ayaa kaysanayay xabsi kale laga sameeyey oo loogu talagalay inuu xabsi noqdo laakiin baahi timida darteed ayaa isbitaal iyadana iyo duruufa isbitaal looga dhigay marka baahidii shalay jirtay ilaa hadda way taagantaha weliba way kasii baahidu waa kasii kororta hadda sidii shalay marka waxaan leeyahay dalku xabsi u baahan yahay xabsigaasna insha allahu waa baadigoobkiisaan ku jirnaa haddii dhulal isbeesa la helaayana inaan bal dhulalka isbeeska looga faa'iideeyo oo xabsiga laga dhigo waa laga maarmaan runtii ciidanka asluubta asluub marka la leeyahay waa toosinta dadka marka la keenaayo xabsiga qofka la keeno dhowr nuuco isugu jiryaa meeshii anshaxa iyo asluubtiisii iyo lagu toosi lahaa oo tarbiyadiisii iyo dhaqan celintiisii iyo waa xabsiga aniga hadda waatuu ka dhawaajinayay kusimuhuya sideetan iyo waxaan malaynaa lixdin eedan malaynaa ayaa mar laygu soo xoraan ku jiray nin ka mid ah maxaabiistii aan ugu nimid halkan oo joodarigiisa iga kacay waxa uu ii sheegaa soo alkulistaan halkan lagu soo xoray qur-aanka ayuu ku xifdiyey meeshaani lix sanoo ku jiray qur-aanku ku xifdiyey salaadda qolka hoolka weyn oo maxaabiista ay ku jiraan salaadda saa nagu dushinayay marka taasna waxay ku tusaysaa meel dhaqan celin ah oo dadka lagu soo saaro inay tahay marka insha allaahu laakiin waa inay u ekaataa meeshaasi waa in loo ekaysiiyaa haddadee laakiin wixii ay faraha ka bataan isdulsaaray noqonayaan maaragtay looma wada heli kara macalimiin ku filan laakiin waxaan leeyahay insha allaahu xataa baahi macalin hadday jirto inaan duur magaalada uga keenno oo halkan ay wax ku baraan mushkiladdu marka tii shalay way ka duwan tahay maaragtay shalay waxa waaye xilligaasoo kale waxaan ogaay shii maxamed macalin oo kale nimaa baangad iyo bala uu la dhacay alwaax oo xabsiga kula dhex dhacay oo markaasi maaratay ciidankan uu ka mid ahay ayaan ogaay markaasan u malaynayaa weliba laakiin hadda waad aragteenoo sidii loo joogayaa folkaaniska kace mararka qaarkood waxay u baahan tahay marka indhihu shalay hadday laba ahayn in afar ay noqdaan gacmuhu hadday laba ahayn inay afar noqdaan soo jeedku inuu bataal rabaa si looga war haayo dadka mas-uulka laga yahay ee halkan lagu haayo si maaragtay naftooda loo badbaadiyo marka waa kama garsoorkuna waa uga mahad celinaynaa hay-adda maaragtay amnigana waxaan leenahay ayagana aadan ugu mahad celinaynaa runtii dowladdu dadaal badan ayay ugu jirtaa sida xabsiyada kor loogu qaadi lahaa maadaama dembiyadii ay bateen shalay waa arkayseen waxaan gubaynay daroogaan gubaynay oo wax walba iida dhalayso ayaan gubaynay fool xumo oo dhan ayadaa dhasho daroogadaa dhasho marka calaa kulli xaal hay-adda maaragtay taliyaasha nala joogana waxaan leenahay mas-uuliyadda allah idinla qaado taliyahayna xanuunsan oo dhakhtarka jira taliya shubka oo runtaan aaminsannahay inuu yahay nin karti badan asagana waxaan leenahay allah uu soo caafiyo marka waxaan leeyahay waa mahadsantihin mar labaad mar saddexaad wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah